barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay isla magaaladani, kaasi oo la filayo inuu sare u qaado bilicda caasimadda. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. munaasabadan oo saaka ka qabsoontay hotel Masoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa iyo doorka ay ku leeyihiin notaayooyinka sharciga nidaamkan oo ah mid kala caddaynaya guryaha dhismayaasha goobaha bannaan iyo dhammaantood mid walba si cad u qeexaya meelaha ay ku yaallaan iyadoo si casri ah loo geliyey maamka caasimadda Hargeysa. waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex. munaasabadaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha notaayooyinka ku yaalla magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaasha degmooyinka Hargeysa. gudoomiyaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa Injineer Ibraahin oo ugu horeynba munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay qaranka Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. waxauna yidhi: waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso barnaamijkan hadda nagu yimid ee la keenay, muxuu notaayooyinka u tarayaa, se muxuu u tarayaa degweynaha, muxuu u tarayaa dowladda hoose, muxuu u tarayaa dowladda dhexe. taasaynu rabnaa inaynu soo bandhigno, maadaama ay notaayooyinka loogu baahan yahay inay isticmaalaan sistemka casriga ah ee loo rakibi doono oo la aqbalaaday ay ku shaqayn doonaan. Cali Suudu Diiriye, gudoomiyaha racfaanka gobolka Maroodi Jeex oo isna munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu soo dhaweeyey barnaamijkan: waxaa ka mid ah in hadda lagu helayo tirakoobka saxda ee hantida maguurtada, ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, bal xalinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, iyadoo mid walba la siinayo abtirsiin u gaara oo sax la siinayo xaafadii ku yaalay, degmadii ku yaalay, lambarkii guriga ama galoosha, iyo qofkii ku qoraa. wuxuu ka qayb qaadanaya oo aan ku ogaaday isgaadhsiinta iyo isu socodka dadka. muxuu faa'iido u leeyahay? waxaan kale oo daraasadda ku ogaaday inuu ka qayb qaadanayo faa'iido u yahay security amniga, inuu ka qayb qaadanayo in imanka dhismaana loo wada maxkamadda racfaanka. wixii ka dambeeya waanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada iyo rahanka marka dhismahaas loo dhammaado. geesta kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani uu muhiimad gaar ah u leeyahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. kaalinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa uu hadda ku sameeyey tacab fara badan iyo tiknolojiyad fara badan, taasina waxay doonaysaa dadaal fara badan. annaga waxay noo filaysaa taariikhda golihii deegaanka ee u horreeyey ee caasimadda Hargeysa caalamka gaadhsiiyey, ee qalabkan jiburaafical information systemka keenay. run ahaantii waxaa dhici doontaa in wadday feyrka oodanka faramee sistemka ku dhamaado. wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani qiimo weyn u leeyahay ammaanka qaranka Soomaaliland. qoraalada dadka kala siinaysaa waxaa ku xusan inaad markhaati ka tihiin oo shaabadii bayay saaciina ku qabasa xumadii taariikh ka saaran markaa hantida oo dadka kala siinaysaa iyo tii mas-uuliyadiidii ka saaray ayniida guuteen liiska kale ugu siiyey ee ahayd waxay ummadda dowladdu ugu cadaynaysay inaad u ilaalisa. waxay noo dhib yaraanaya cid kastoo inoogu soo dhiibo duuban lahay hawlahaas inaanu si dhib yar u helno. wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxa uu dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay diyaarinta barnaamijkan. waxauna yidhi: qoramaayadka maayo ku-xigeenka iyo xoogayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xilliga uu hadda joogo ee barnaamijkan diyaariyey, qaabaan uga mahadnaqaynaa. hadda dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda cadaaladda, waxaa la gudboon in dhinaca la qabano dadaalkeeda aan la imanana hadda ay noqon lahayd ee dowladda hoose aanu ka caawinayna. waan u balan qaadana dowladda hoose arkiisa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaan la garab taaganahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo, dhammaanteena waan wada jecelnahay. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.